talihii hore taliskaniisa faad yaasiin ayaa daabacay fariin ku socota madaxda qaranka oo uu ciwaan ugu dhigay yaanan la fudeysan shabaabka ka tallaabay xadka. Qormada ayaa waxa uu ku bilaabay in kooxda argagixisada ee al-shabaab ay ka tallaabaan xadka oo ay gudaha dal dariska Soomaaliya ugu gudbaan iyagoo codad ciidan wata ayna geystaan weeraro ay dhulka la wareegayaan oo aanan ahayn ku dhufo ku dhaqaaqii looga bartay iyo khasaare baxad weyn. Waa dhacdo halis ku ah gobolka oo dhan, waana tallaabo uguba oo qaldi karta qiyaasta laga qaadan karo dhacdooyinka ku xiga. Waxaan ku talinayaa in madaxdu qaado qodobadan hoose oo aan u arko in ay muhiim u yihiin amniga qaranka dalkeena iyo guud ahaan xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Kow, in dowladda Soomaaliya ay feejignaan muujiso, ayna iska dhaafto saalashada dhibka dhacay, indhaha ay ku eegisan ay noqoto kuwa ka duwan wixii hore argagixisadu u sameyn jireen. Waxaa dhacay waa wax taaban kara mustaqbalka gobolka Geeska Afrika oo dhan. Labo, in golaha wasiirada si dhaqsaha loo dhiso si ay shaqadood u gudagalaan waddankuna uga baxo faraaqa shaqo ee haatan taagan. Saddex, in guddiga amniga qaranka uu shir degdeg ah ka yeesho xaalada khatarta ah, soona saaro go'aano horseedi kara nabadda gobolka Geeska oo idil, ayna dowladda Soomaaliya qaadato dhowr hoggaamineed iyada oo muujinaysa in amniga gobolka isku xiran yahay. Afar, in la abuuro jawi kalsooni oo ku saleysan wadatashi joogta ah oo ku qotoma kahortaga khatarta amni ee wada qusaya Geeska, taasna lama heli karo inta amniga Soomaaliya ay madax ka yihiin xubno shalay la safnaa ururka TPLF markii ay la dagaalamaysay dowladda sharciga ee Addis Ababa. Qaar kalena ayba argagixisada xiriir wada shaqeyn leeyihiin, waana qodob khatar ku ah amniga Soomaaliya iyo kan gobolka labadaba. Shan, Itoobiya waa dal aan la leenahay xuduudda ugu dheer, ayna muhiim tahay in labada dal ay si buuxda isaga kaashadaan amniga iyo kahortaga argagixisada. Waana in xiriirkeena aysan saameyn gurracan ku yeelanin dad dan qaldan leh ama xiriir la leh kooxda khatarta ku ah nabadgelyada gobolka oo idil. Maanta oo kale 3 sano ka hor, 24 Julaay 2019, qarax xoogan oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ku dhintay mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka gobolka. Xarunta dowladda hoose ee Xamar oo uu xilligaasi qaraxa ka dhacay waxaa ka socday shir xasaasi ah oo looga hadlayay amniga caasimadda, waxaana goobjoog ahaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo wax yar kadib markii uu shirka furmay gebi ahaan jawiga uu isbedelay. Markii uu qaraxa dhacay ayaa durbadiiba la xaqiijiyey geerida mas-uuliyiin lafdhabar u ahaa gobolka oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii degmada Cabdicasiis Marwo Sabaax Cabdulaahi Asad, guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi, guddoomiyihii degmada Shangaani Saaro Markeysi, la taliyihii dhanka sharciga ee Maayarka Abuukaata Xasan Maxamed Sabriye, agaasimaha qorsheynta deegaanka hoose Injineer Shuuriye, agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha Cabdulaahi Cali Dheere, agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane, iyo holwadeena kale oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Qaraxa waxa uu dhaawac xoogan ka soo gaaray guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana Duqi Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso, isaga oo toddobaad kadib isbitaal ku yaala dalka Qatar ugu geeriyooday dhaawacii qaraxa ka soo gaaray. Kadib markii la aasay mas-uuliyiintii uu ka mid ahaa, Allahu naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir, waxaa jirtay hadal heen badan oo ku aadan nooca uu ahaa qaraxa. Ha yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay isqarxisay haweenay ahayd agaasimaha naafada gobolka Banaadir, balse aysan jirin dad ilaa iyo hadda maxkamad loo soo taagay qaraxii ka dhex dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi sidoo kale sheegtay inay sameynayso baaritaan dheeri ah oo ku saabsan qaraxa. Ha yeeshee, ilaa iyo hadda aan la soo bandhigin natiijada ka soo baxday baaritaanka oo u muuqda mid afku un ku ekaa. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Korneel Xasan Cali Nuur Shuute ayaa 24 Julaay 2020 sanad kadib qaraxii xarunta dowladda hoose ee Xamar sheegay in ay waajib tahay in uu furnaado galka kiiska Injineer Yariiso ilaa laga helayo dadkii fududeeyay dilkiisa. Sidaan u aamusnayn oon shib u dhaheen oo nin kastoo mas-uula loo dilay oo qofka ka muhiimsan loo dilay muwaadinkii koowaad ee caasimadda Injineer Yariiso waa gurigiisa inta loo xafiiskiisa inta loogu galaa la qarxiyay asiga iyo mas-uuliyiintii kale ee caasimadda ka shaqeeyay. Awo galkiisa hadda ku qoran waa in galkiisi furaadaa intii laga gaarayo qofkii dambi faalihii rasmiga intii laga helayo
وإنه قال كيس فرنادا فرنادا كلينا ما هي وإنه كوب عامكستو والله أوروريا حقها لحريرو دعضا داسي حرون تماملكو قوبال كبنادر آيا كميد آه قوباها سيدة وين أمني قودلو إلاليو مانا سهلانا إن سيفوضد لغو قلو إسكادا إن أي قرح كدح فوليان حبنا كتيرسان كوحدة الشباب ماان تمقالة مقدشة وحالوغو قبان دونا كلامو لو قدو عينيو الله أون حريستي إنجينير عبد الرحمن عمر عثمان يريسو إيه مسؤولين تي كلا إيه للدلي إيهو قران كو أديقيا حدبا سدح سانا كدب دولة دا صماليا عدالة دا مهوركيني دونتا هاد دي أي جران داد لغو تهميو إيهي سو أبابولين قرحاسي ما دام أي أذك تهي إن سيفو داد قرح لغو قليو حرون تماملكو قوبل كبنادر dhalinyaradani ku shaqaysato sawir qaadista ee goobaha dadka ay isugu yimaadaan u soo shaqo taga xilliyada galbihii ah ayaa hadda wajahayo shaqo yari maadaama uu hoos u dhigay macaamiishoodii taleefanka iPhone-ka oo muddooyinkii u dambeeyay ku soo badanaye gudaha dalkeena Soomaaliya waxa ayna qaar ka mid ah dhalinyaradani oo la hadlay telefishinka RTN u sheegeen in uu saameyn daran ku yeeshay shaqadoodii taleefankani iPhone-ka ah cameraman san u nahay iPhone-ka aad buu noosameey aan dhibaatooyinka ugu weyn haddana haysto waa asaga ayda magaalada haddii halkeed markii hore isku xumaadana iPhone soo galay 160 shaqooyinkeen iPhone la wareegan dhig karna markii caqabad ugu weyn maanta na haysto waa iPhone-kaas markii hore anaga maalinlaan u shaqeysan jirnay maalinkii lacagu nagu filan waa heli jirnay laakiin hadda maalin dhaaf ama maalmo kadib ama hadda maalinkan shaqeynaynaa lacag yar camal baan helnaa marka dadkii waxa wayo iPhone-ka aad u taageereen xaggiisa marka loo fiiriyo tayaan hadii loo fiirixta kamerada ka fiican laakiin sad hore wax la wariyay cusub caalamka jacal dadkan hadda waxay wada xiisaynaa iPhone-ka walaay saameyn aad iyo aad buu nagu yeeshtay iPhone-ka markuu soo baxay marka sidii waxaan u heli jirnay uma helno taa kale waxa qabsaday iPhone-ka oo qabsaday meel walba wixii kaamiramayaal dhanna waa shaqo la'aan waa iska taaganayna iPhone-ku saameyn ugu yeeshay because dadkii dhan baa isku sawirayo marka saameyn weyn uu leeyahay marka hore iPhone lama aqoonin laakiin hadda dadkii iPhone wada yeeshay inkastoo dad xoolood yihiin ay soo gateen laakiin saameyn badan ugu yeeshay anaga haa kaamiramaynta saa u shaqeysan jirnay hadda saa u shaqeysan isku mid maaha marka ina wallahi waxa dhihi lahay waa caqabado badan aan dhowr timaado marka hadda waa alxamdulillaah waa adduun markii aan soo galnaa camal 10 saac ilaahay maqrido aad baxayno ilaahay wax fiican waa heli jirnay nolol maalmeedkeena laakiin hadda sidii hore ma aha si kastaba ahaatee taleefannada iPhone-ka ayaa inta badan dhalinyarada waxa ay u soo iibsadaan in ay isaga duubaan muuqaalada ay soo galiyaan bartooda TikTok-ga halka qaar ka kalena ay u soo iibsadaan in ay sawiro qurux badan isaga qaadaan waana tan sababtay in ay cabasho ka muujiyaan dhalinyarada ku shaqeysata xirfadda kaamirada